feeryahanka miisaanka culus ee dunida Muhammad Ali Clay magaciisa dhalashada waxa uu ahaa Cassius Clay, laakiin sanadkii 1960 ayuu qaatay diinta Islaamka. markaas oo magaciisa u bedelay Muhammad Ali. waxa uu ahaa shakhsi dunida laga jeclaa, laakiin toddobaadkii tagay ayuu Ilaahay oofsaday isagoo 74 sano jira. hadiiba uu jiro qof ay wada jeclaayeen dhammaan muslimiinta kala duwan hadii ay ahaan lahaayeen Shiicada, Sunniyiinta, Salafka ama Suufiyada, waxa uu ahaa Muhammad Ali. waxaana marqaati ka ah muslimiintii kala duwanaa ee salaadiisii janaasada isugu tagay Louisville, dalkan Mareykanka. Rawla Aluch waxa ay ka tirsan tahay golaha xiriirka muslimiinta Mareykanka. Because of him I think we stood a little taller and we held our head a little higher, that he gave us pride in ourselves because he was such a strong advocate for. Isaga dartii ayaan u malaynayaa inaanu isugu nimi. waxaanu nageliyay qab maadaama uu ahaa qof awood badan oo dhammaanteen cod noo ahaa haddii aanu nahay muslimiinta Mareykanka. Nadia Hassan sidoo kale waxay ka mid ahayd mujtamaca muslimiinta Mareykanka ee aaska Muhammad Ali uga tagay gobolka California. Muhammad Ali never shied away from identifying as a Muslim and he wore that identity on. Muhammad Ali weligii kamuu gaban inuu ku faano muslimnimadiisa. Haybta uu ahaa ee muslim waxa uu ku watay garbaha. Aniga ahaana qab weyn ayuu i geliyay. Maxamed Maajid waa Sudan American imam ka ah mid kamid masaajidda dalkan Mareykanka ku yaala. We grew up with the beautiful name of Muhammad Ali. People used to say somebody very assertive said what do you think. waxaan la soo qornay buu yiri magaca quruxda badan ee Muhammad Ali. aniga ahaan waxaan ku soo dhex koray buu yiri bulsho marka ay rabaan inay wax ka hubiyaan ku weydiinaya ma waxaad doonaysaa inaad noqoto Muhammad Ali. macnaha weyn ayuu noogu fadhiyay buu yiri dhalinyaradii ku soo kortay Sudan xilligiisa. عمر فايزي وفيريان ودشة دلك مصر وأيسيقانين محمد علي كلاي. A lot of people found out about Islam through Muhammad Ali. A lot of people were uneducated. dad badan baa dartii u bartay buu yiri Islaamka. dad badan oo aan aqoon diinta Islaamka ayaa ku dayday oo bartay isaga dartii buu yiri. sanadihii 1960 ayuu Cali waxa uu guulo ka gaaray feerka isagoo markaa watay magaciisa dhalashada ee Cassius Clay. waxaa markaa uu xiriir la yeeshay Malcolm X oo ka soo jeeday muslimiinta madow ee Mareykanka una dagaalamayay xuquuqda dadka madow ee laga tirada badan yahay. waa marka uu Maxamed Cali bedelay magaciisii oo uu qaatay diinta Islaamka. Imam Johar Abdul Malik waxa uu xilligaasi ka mid ahaa dhalinyaradii ku koraysay magaalada New York isagoo haystay diinta Masiixiga. hadda waxa uu ka tirsan yahay imaamyada masaajidka Dar al-Hijra ee gobolka Virginia, duleedka Washington. It rocked our world. That a young African American boy in the midst of the civil rights movement could then embrace Malcolm X. Imam Johari waxa uu leeyahay qaadashadiisii diinta Islaamka Muhammad Ali Clay iyo magacii uu bedelay ayaa gelgishay dunida oo dhan. waayo buu yiri waxa adka in wiil yar oo ka soo jeeda Mareykanka madow iyadoo lagu guda jiro xilligii ay dadka madow xuquuqdooda halganka ugu jireen uu qaadan karay diinta Islaamka ama uu raaci karay Malcolm X iyo ururkiisii Nation of Islam. haddana uu inta banaankiisa soo taago uu arintaasi ku dhawaaqo. allah u naxariistay waxyaabaha Muhammad Ali lagu xusuusto waxa ka mid ah inuu diiday dagaalkii Vietnam isagoo u cuskanayay in diinta Islaamka ay ahayd diin nabadeed. taasoo markii dambe keentay in laga xiyuubiyo horyaalnimadii feerka culus ee uu xilliga haystay. sanadkii 1975 ayuu ka tegay ururkii Nation of Islam isagoo qaatay madhabta sunniga, markii dambena wuxuu noqday Sufi. George Carr waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda Howard ee magaaladan Washington. Since the mid-2000s, his embrace of a particular type of Islam, Sufi Islam, has really been all about tolerance. ilaa iyo bartamihii 2000 buu yiri waxa uu ku dhaqmi jiray madhabta suufiyada oo runtii ahayd mid dulqaad u saaxiiba oo qofka uu xooga saarayo saameynta diinta ee qalbigiisa. shalay markii la aasay kadib ayaa waxa isla magaalada uu ka soo jeedo ee Louisville ee gobolka Kentucky lagu qabtay xaflad xusa oo ay ka qayb galeen agtaro caan ka ah dalka Mareykanka, madaxweynihii hore ee Mareykanka iyo xubnaha qoyska Muhammad Ali Clay. madaxweynihii hore Mareykanka Clinton ayaa ku tilmaamay Muhammad Ali nin xura oo ku dhaganaa wixii uu aaminsanaa. And his mind and heart to figure out at a fairly young age who he was, what he believed. waxa uu yiri waxaan u malaynayaa inuu go'aansaday isagoo yar inuu noloshiisa wax ka qoro. waxaan u malaynayaa inuu go'aansaday inuu yeesho awood aan weligii lagu xayuubin karin. waxa uu ahaa nin qalbigiisa iyo dhaqankiisa ay islahaayeen. wuxuu isagoo yar soo bandhigay buu yiri wixii uu aaminsanaa isagoon ka baqin cawaaqibka uga iman karay. sidoo kale dadka xafladaasi xuska ah ka hadlay waxaa ka mid ahaa majaajilaystaha iyo aktarka caanka ee Maraykanka Billy Crystal kaasoo ku tilmaamay Muhammad Ali 35 sannadood oo uu feerka joojiyay kadib inuu weli maanta dunida yahay horyaalka feerka culus. Ali forced us to take a look at ourselves, this brash young man who thrilled us, angered us, confused and challenged us, ultimately became a silent messenger of peace. Waxa uu yidhi Cali waxa uu nagu qasbay inaan dib u eegno waxa aan nahay wiilkii yaraa ee mararka qaar naga caraysiin jiray naga hor imanayay mararka qaarna naga yaabinayay ayaa kama dambaystii noqday danjiraha aamusan ee nabadda kaasoo na baray buu yidhi in noloshu ay ku wanaagsan tahay marka aad dhisto buundooyin dadka isku xira ee aadan kala dhex dhigin darbiyo kala xira. Allah u naxariistee Muhammad Ali Clay shalay ayaa la dhigay luxudka gurigiisa dhabta ah laakiin dunida ayaa ku xusuusan doonta feerkii uu ku caanbaxay ee miisaanka culus iyo sidii uu ugu adkaa diinta islaamka ee uu aaminsanaa isagoon eegayn cawaaqib kasta oo ay taasi ku keeni kartay. Janaasada Maxamed Cali ee khamiistii waxaa ka qayb galay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo Bugar Abdullah Jordan xafladii xuska ee lagu qabtay shalay Louisville oo lagu waday in labaduba ay ka hadlaan ayaanay tegin kadib markii sida la sheegay laga saaray liiska dadka halkaasi ka hadli lahaa.